magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ayaa waxaa laga hirgeliyay xarun cusub oo ka kooban garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo horumarsan meelo jirdhiska loogu talagalay maqaaxi cafeteria iyo meelo lagu nasto waxaana loogu magac daray SkyDome Fitness Center waxaana xariga ka jiray mid ka mid ah mas'uuliyiinta xaruntan cusub xaruntan ayaa ah mid loo qaabeeyay qaab casri ah una shaqeynaysa hab caalami ah waxaana laga furay agagaarka Xaaji Baasto degmada Hodan ee gobolka Banaadir munaasabada xariga looga jireeyay xaruntan ayaa lagu qabtay dhismaha ay ku taalo waxaana ka soo qayb galay dadyo kala duwan iyo maamulka sare ee xaruntan loogu magac daray SkyDome qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa amaanay xaruntan cusub ee indha soo jiidashada u leh bulshada caasimada waxa maanta farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka garoonka SkyDome Fitness Center oo ku yaalo inta u dhaxayso Xaaji Baasta gadaashiisa sarta cali dheere iyo mubaax runtii waa garoon caalami ah aanan weli aanan arag sida loo sameeyay iyo cajiibka iyo maasha Allah standardka uu ka sameeysan yahay iyo quality-ga loo sameeyay wuxuu leeyahay maqaayado wuxuu leeyahay meelo dadka ay fariistaan wuxuu leeyahay meelo runtii lagu dalxiiso oo ay noqonayso ciyaaraha adduunka sida loo fiirsanay garoonada iyo kale runtii dadka sameeyay waxaan leeyahay aad iyo aan ugu mahadnaqayaa waayo dhalinyaradu waxay u baahan yihiin meelo energy-ga iyo waqti isaga dhumiyaan inay ku waqtigooda iyo exercise-ka iyo sports-ka ay geliyaan runtii waxa weeye fikir cajiib oo la yimaaday dadka la yimaadeen waxaan leeyahay u mahadnaqayaa waa garoon caalami ah oo runtii maanta anagoo dhan soo jiitay oo dadka dhan soo jiitay intaan arkay garoonkan oo kale wax la mid weli ma arag waa garoon farxad runtii oo damaashaad wanaagsan leh haddaad aragtaan dhammaan maqaayadu leeyahay wuxuu leeyahay meelo lagu nasto leeyahay wuxuu leeyahay meelo la view inta ciyaarta socoto aad daawataan caalamka dhan TV la fiirsanayo waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dadka arintan iyo fikirkan iska lahaay soo abaabulay runtii waxaan u mahadnaqayaa inay arintan oo kala badiyo oo saano kala loo sameeyo garoonkan runtii waxaan leeyahay dhalinyarada oo inay yimaadaan ku ciyaaraan waqti ku dhumiyaan aad ayaan ugu mahadnaqayaa aad ayaan u soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin farxad ayay inoo tahay maanta inaan ka qayb galno SkyDome Fitness Center oo ku yaalo Xaaji Baasta gadaashiisa sarta cali dheere iyo Mubaarak hotelka Musbaax ma la gadaashiisa waxaan leeyahay kaalay imaado daawado fiirsada dhalinyaro caalamiya oo SkyDome la yiraahdo ayaa meesha laga furay xaafadda Taleex waa garoon cusub oo sida loo sameeyay aadna ka sheekay karin waa garoon casriya oo wax walba leh maqaayad leh kafateriye leh salxiisu salax caalamiya uu yahay ma garan kartaan sida loo sameeyay waa yaabanaana nimanka sameeyay rag dhaqaale leh ayaa meeshaan dhaqaalahoodii geliyay garoonkan nin aan arag iyo nin aan ku dheelin waxba loogama sheegi karo haddaad aragtaan waad la yaabaysaan haddaad maqashaanna maqal kale waxayna tari maaha soo siyaarta soo arka haddii ilaahay yidhaahdo wuxuu ku yaallaa biyo-degeenka sii gaale meel koonfur ka saaran oo Taleex ah mabaaxa u dhow sheecaldheerana u dhow waa meel oo caalami ah laba guri oo dhaadheer oo hoteelle ah uu ku dhex yaallaa sheecaali waa u sheegay ma fahmaysaa marka waa meel casriya oo la yaab leh waa arki doontaan waynu ku soo dhawaynaynaa waa inii wacaynaa raggii isboortiga ahaan jiray oo garoommada ka cayaari jiray sida maxamed cali warsame oo kale waxaan leenahay garoonkan ku soo dhawow soo arag